wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in dadka degan degmada Mahadaay ay isku celcelis gaarayaan qiyaastii 700 oo qoys. Waxaana hadalkaasi uu dhaliyay muran dhexmaray wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waliba gudoomiyaha degmada Mahadaay. Waxaana gudoomiyaha degmada Mahadaay uu sheegay in xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaalla degmada Mahadaay ay ka badan yihiin dadka degan 700 oo qoys, isla markaasina waxa uu ku sheegay ugu yaraan in dadka degan degmada Mahadaay ay gaarayaan ilaa 5,000 oo qoys sida uu sheegay. Waxaana muranka dhex maray wasiirka iyo gudoomiyaha degmada Mahadaay u dhacay sidan: dadka deegaanka Mahadaay marka la yiraahdo waa yarihiin, la yiraahdo 700 oo qoys kama yara, way ka badan yihiin, aad uga badan yihiin. 700 oo qoys oo maanta min $1 isku daray waa 700 oo dollar. Waxaa aaminsanahay 700 oo dollar maanta intaan si fiican u dhistaa dhowr sariir oo maaragtay maaha dhallaankaana waa la keeni karaa, oo lagu dhaliyo maaragtay hooyooyinka waa la keeni karaa, waa min $1. Allahu mudan 700 oo lagu sheegaya haddii ugu yarihiina maya ma jirto, xaafad xitaa jirto ka badan, waa maasan ugu yaraan 5,000 oo qoys. 5,000 oo qoys, 5,000 oo qoys, baahida ka soo qabanay, baahida guud 5,000 oo qoys. Haa, markii hadda xaafadda soo biriyo 7,000 oo qoys, markaa 5,000 oo qoys, 5,000 oo qoys, min $1 ku dhufay oo qoyskii xisaabinay, ma xisaabin qof walba. Familkii ka kooban 9 qofood, $1 laga qaaday. Familkii iska bulaaho maaragtay keligiis meel degan $1 laga qaaday, waa maaragtay maaha $5,000. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay waxqabad muuqda uga tagaan shacabka reer Hirshabeelle. Waxaana uu soo qaatay mahmaah uu kaga hadlayay mas-uuliyiinta Hirshabeelle ugu sarreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble. Waxa looga baahan yahay hadda ka hor waxaa layidhi laba wiil ah, waxaa layidhi ceel u arooraya layidhi, labadooda ninna waa nacas, ninna waa nin kartilo geesiya. Marka kii nacaska ahaa aabihiisa wanaag u shaqeeyey, ceelkii markuu tagay inay hebel waaya layidhi, xoolihiisii wixii idil waa loo waraabiyey markii uu iska soo fuliyay. Kii kaloo kartida lahaa cid wax u qabatay ma jiro, lanno aabihiis waxba ma ka tagan. Marka aabihiis wax uga tegay dadkii ama maaragtay uu qiimogal ah ma jirin oo lagu wanaajiyo. Marka taas waxaa uga jeedaa intaynan hadda joogno uga tagno wax wanaagsan dadkeena uga tagno, iyo berri maaragtay yidhaahdaan aabayaasheen iyo dadkeena.